dekedda magaalada boosaaso maanta waxaa lagu dhaafray markab xamuul ganacsi oo urarnaa ganacsata Puntland markabkan oo siday ganacsi kala duwan ayaa waxa dhaafurkiisa ka qayb galiyay mas'uuliyiinka socday shirkadda Sahal Shipping Service gudoomiyaha gobolka Bari taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo waliba mas'uuliyiinka socday wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland ee marti sharaf kale u badnaa ganacsato markabkan oo urarnaa ganacsato reer Puntland ayaa noqonaya in dekedda magaalada Boosaaso oo casriyeyn iyo ballaarin lagu sameeyay inuu ku soo xirto markab intaas oo tan awaday kaasoo ah kuteenaro ku rarnaa xamuul noocyadiisa kala duwan oo u badnaa gaadiid markabkan kuteenarada xambaarsanaa ee ku soo xirtay dekedda magaalada Boosaaso waxa uu fududeynayaa ganacsatada in alaabtooda ganacsi iyagoo aan lagu soo furfurin imaaraadka in si toos ah loo keeni doono dekedda magaalada Boosaaso taasoo fursad dahabi u ah ganacsatada tanina waxay xoojin doontaa in ganacsatada ay dalka dibadiisa ka keensan karaan iyagoo alaabtooda aan soo marin Muqdisho iyo waliba Hargeysa isutaga imaaraadka Carabta waxayna tani ganacsatada u sahlaysaa sidoo kale in meel walba oo dunida ah ka mid ah ay ka keensan karaan badeecada kala duwan iyagoo kuteenara ku xiranna laga soo dejin doono ama la keeni doono dekedda magaalada Boosaaso Dr. Haashim Cabdullaahi Haaji Cismaan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Sahal iyo mid ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa sheegay in shirkadda Sahal ay qabatay shaqo muddo dheer ay ku taamayeen ganacsatada Puntland shirkadda Shipping and Service Agency waxay suure gelisay containerka u horeeyay oo inuu yimaado dekedda Boosaaso ku soo xirto ilaa idinkiis waxa rajaynaynaa bil kasta 2 tirib ama 3 tirib inaanu keenno waxaan u balan qaadaynaa ganacsatada Puntland inay isla mar dambe barbara iyo xamar ee aadi doonin ay dekedda Boosaaso ay ka raran doonaan waxaan kale u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Siid Cabdullaahi Dani oo noo suurto geliyay dekedda Boosaaso inta haysana in laba laabka leed inaanu helno madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay waxa kale oo u balan qaadaya ganacsatada ninkii container soo raran kara iyo qofkii soo raran kara container barkiis haday Brazil tahay haday New Zealand tahay haday tahay adduunka meesha u fog in containerkaasi si nabadgelyo ah uu Boosaaso uu ku soo gaari doono shirkadda Sahal Shipping waxay kale oo balan qaadaysaa ganacsatada yar iyo kuwa waaweynba inay la shaqeyn doonto maamulaha furdooyinka gobolka Bari Maxamed Yuusuf Maxamuud taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaan la sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirsaaq Cali Saciid Shahadoon ayaa sheegay in ganacsatada muhiim ay u tahay fursadan waxayna sidoo kale u mahadceliyeen madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku dhiirray in dekedda magaalada Boosaaso ballaarin iyo dib habeyn lagu sameeyo si ganacsatada Puntland ay alaabtooda u keysan karaan dekedda magaalada Boosaaso badeecadihii soo qoyayay soo jajabayay soo lumayay meesha ka baxaysa qofkii 2000 oo container 2000 oo karton watay oo container loogu keenay salaala oo laga soo furfuray oo 500 ka xumaatay maanta ku xumaan mayso biidnillaa kariim waxaan ammaanta iskale mahadnaq ilaahay baa iskale ammaanteedana waxaan siinaynaa shirkadda Sahal Shipping Agency oo maanta ku soo kordhisay serviskii loo furay terminalka maanta inuu joogno oo magaciisu yahay container terminal shirkadda dhistay dekedda dhistay Bidwell iyo Sahal Shipping oo ah container shipka kambiniga soo kordhiyay maanta iyo dhammaan ciddii qayb ka qaatay dekeddan iyo dhismaheeda waxaan rabnaa inaan si guud oo mugle uga mahadcelino mahadda kuwaadna mudnaanta kuwaadna aan siino madaxweynaha Puntland oo si fiican ugu dhiirray ama ahmiyad weyn u siiyey iyo dhammaan inta ka qayb qaatay waxaan leenahay waad mahadsan tihiin waxaad u qabateen dalkeena wax wanaagsan weeye waxaanu cadeynaynaa annaga inuu nabad ku yimi inuu nabad ku soo xirtay inaan wax caqabadahi aysan la kulmin in amniga iyo shaqada laga hayo iyo horumarku ay wada socdaan waxyaabo badan baa inoo suurto galay oo horumar ah magaalada Boosaaso iyo Puntlandba horumarka waxa ugu horeeya dekedda Boosaaso maanta bayn u joognaa waa u jeedaan markabka containerada sida waxyaabo badan oo dhibaato ay ku qabeen ganacsatadu dekedaha kale marka containerku yimaado badeecada waa la soo furfuri jiray marka la soo furfuro badeecada waa jeexjeex majiday waa qoyo jirtay nooligu markabku markuu toos u yimaado container ku keena iyo marka doon lagu soo wareejiyo waa kala badan yahay waxaasoo dhan waa haraya nooligii qaaliga waa haraya badeecada jeexjeex majiday waa haraysa badeecada qoyo jirtay waa haraysa badeecada saliima bay noo imanaysaa
waxa kale oo kor u kacay dhaqaalaha Puntland waxa kor u kacay ashuurti waxa kor u kacay shaqadii intaas oo dhan waa faa'iido weyn markii ay faysaska labaad iyo saddexaad dhamaadaan markaa waxaan noqonaynaa dakada waaweyn ee caalamka lama noqonaysa dakadeenu aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allah Puntland waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo nabad Yuusuf Maxamed SBC Boosaaso